Saddex ruux oo kala ahaa hooyo xaamilo ah iyo laba caruur oo ay dhashay ayaa ku geeriyooday dab ka kacay goob ganacsi oo ku taallay deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland, waxaa dabkan uu ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo islamarkaana ay ku sugnaayeen hooyada gubatay iyo caruurteeda. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo gaaray deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatada ka dhacday gudaha deegaankaasi. Waxa uuna sheegay in dabkan ay ku dhinteen hooyo iyo caruurteed kadib markii uu si degdeg dabka u qabsaday goob shidaalka lagu iibiyo oo ay dadkani ku sugnaayeen. Meesha aan joogno waa meesha la yiraahdo Goobweyn ee ka tirsan magaalada Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan ay saaka masiirada ka dhacday waa meel aada qadiimi u ah. Dhibaatada waxay dhacday saaka waagberigii halka saacu subaxnimo. Dab baa ka kacay halkan guri ganacsi iyo famil isdhex deganaa. Halkan waxaa ku naf waayay hooyo iyo ilmaheeda. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maxay tahay ama u dhow ama ka dheer dadka dhibaatada ay gaartay masaakiinta iyadoo waqti abaar ah oo kuleyl ina lagu jiro. Waxaa maanta ka jira casharadan hadda la ogyahay. Cid kasta waxaan ugu baaqayaa wax ka geysan karta in gurmad loo sameeyo, hadday hay-adaha tahay iyo hadday ganacsatada tahay reer Jubbaland iyo umadda Islaamka oo dhan. Marka waxaa naga digayaa maadaama kuleylo jiro, guryaha la dhigahayo shidaalka ama maxay tahay familka dhexdiisa la dhigahayo masiibaday ka mid tahay. Ninka gurigiisa iyo ilmihiisa meeshay ku jireen shidaalkii dhexdhigo haddii kolley ma fakirin, laakiin ay tan dhacdo Ilaahay baa qadaray. Waxaa naga digayaa ummadda meel ay joogtaba in la iska ilaaliyo masiibadaas oo kaleeto, taxadar badanna la sameeyo. Laanshaha gaadiidka gurmadka degdega ah ee debdemiska ayaa sababay in aan lagu guuleysan badbaadinta hooyadan iyo caruurteeda ku gubtay goobtan shidaalka loogu iibinayay ee ku taallay deegaanka Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Cabdin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.